dowladda Finland ayaa joojisay wada shaqayntii ay ka waday dalka Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday dib u celinta muwaadiniin Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi Finland kuwa oo qaxooti ku ah halkaasi waa sida uu sheegay wasiirka ganacsiga iyo horumarinta dalkaasi Finland wasiirka ayaa sheegay in xukuumadda Finland uu qabo wasiirka ayaa sheegay in barnaamijka xukuumadda wadaaga ee Finland sida uu qabo iskaashiga horumarinta Finland uu ku xiran yahay inay wadamada ogolaadaan in dib loo celiyo muwaadiniintooda hadii taageero la siinayo taa oo muujinaysa in isku xiri deeqda iyo aqbalaadda muwaadiniinta sharciga loo diida ama si kale Finland u diideyso inay dib u dejin ugu sameyso gudaha dalkaasi Finland sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda wada shaqaynta Soomaaliya ee dib u celinta ayaa u dhicin sidii la filayay xakintu waxay ka dhigan tahay in aan go'aano dhaqaale oo cusub la gaari doonin ilaa horumar la taaban kara laga gaaro iskaashiga dib u celinta qaxootiga Soomaalida ee ku sugan dalkaasi Finland sida uu sheegay wasiir Taafiyo iskaashiga dib u celinta waxaa loola jeedaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan haysanin wax sharci ah kuwa oo ku nool dalkaasi Taafiyo ayaa ka gaabsaday inuu sheego tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwa oo sidan oo kale loogu eriyay dalka Finland iyagoo oo ku aqo mashaariicda horumarineed ee socota ayaa lagu dhamayn doonaa si waafaqsan heshiisyada sida ay mas-uuliyiinta ku sheegeen shir jiraa'id xakintu ma khusayso gargaarka binaadnimada laga bilaabo sanadka soo socda ee 2025 8.9 bilyan oo euro ayaa loo qoondeeyay iskaashiga horumarinta laba geesoodka ee u dhexeeya Finland iyo Soomaaliya taas oo la hakin doono sida uu sheegay wasiir Taafiyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Finland iyo Soomaaliya ayaanan ahayn mid aan wanaagsanayn Taafiyo ayaa rajo ka muujiyay iskaashiga Soomaaliya oo soo hagaago si dib u celinta horumarineed looga taageero iskaashiga horumarineed iskaashiga dib u celinta muwaadiniinta ma uusan gaarin heer ku filan sida loo xaqiijin lahaa sida dhammaan kuwa sharci darrada ku jooga Finland dib loogu celiyo ayuu yiri wasiirka dalal badan oo dhaqaalaha san jireen Soomaaliya ayaa ku xiray in dib loo celiyo muwaadiniintooda ku sugan dalalka ay qaxootiga ku yihiin kuwa oo dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ay diiday inay dib u soo celiso dalalka dib u celinta doonaya in qaxootiga Soomaaliya sidoo kalena ay u qaabilaan qaxooti ahaan ayaa waxaa ka mid ah Sweden iyo Jarmalka kuwa oo doonaya in dib loo celiyo oo dalkooga dib loogu celiyo si kastaba ha ahaatee dadka Soomaaliyeed ee halka ku sugan wadamada doonaya in la soo celiyo ayaa walwal xoogan ka muujiyay arrintan iyagoo ugu baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka ogolaanin in dib loogu celiyo dalkooga wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta kaab Soomaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada Facebook Twitter Instagram TikTok YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Soomaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.